ama website-kayga waan soo gelinay laakiin muhiimadda ugu weyn waa halkan u fadhina waxa weeyaan bal sidaan horeba idin ku sheegney sawir aad u naxdin badan oo bariyahanba YouTube-ka ama internet-ka aad u meereysanay ayaan jecelay bal sawiradiisina wax idin ka tuso dhalinyarada halkan fadhidana waxaan jecelay bal inaan iskiin baro Amran Rood waa Amran Ahmed waa Rooda Ahmed Barkhad Salma Jibriil iyo Hana Barkhad again iyo Qisa Ducaale waa ninka halka fadhi waa dhalinyarada jaamacadda ka socota waan u malaynaya inaad wada aragteen ama maqli doontaan dhalinyaro runtii aad u badan oo gabdho u badan baan odhan karayaa sanadkan ayaa jaamacadaha aad ugu jira marka bal ujeedada ay halkan u fadhiyaan iyo riisanka ay u yimaadeen waxaan jecelay waxa aad iyo aad u xanuujiyay oy ka damqadeen gabadha soomaaliyeed aan idin tusi doono dadka qaarna uga digayna sawirkani inuu naxdin geliyo oo ay soo daawadeen oo caawa halkan diyaar ugu yihiin inay wax u qabtaan waxa kaloo isna aanu laynka soo gelin doonaa haddii ilaahayda sawirka aanu idin tusi doono ninka isagu duubay oo ah nin aad doonay wax inuu ugu qabto Faisal baa layidhaa balse intaanan Faisal u tagin dareenkiina siduu yahay aad videogan markii idinku horeyseen aad aragteen wallaahi aad iyo aad aan uga xumaanay markaan ku aragnay maxaa yara gabar yar oo anaga xataa naga yar oo 17 jir ah nolosha aad iyo aad maxaa yiraahdaa loogu adkeeyey mustaqbalkeeda loogu ciyaaray marka waxay noqotay wax aad iyo aad aan uga xumaanay dad badan oo aqaana xataa markay arkeen way ooyeen marka waxaan isdhahnay anaga oo ardayda Soomaaliyeed oo maxaa jaamacaddan University of Washington dhigta maxaa u qaban karnaa daas waa caawa meeshan way aad iyo aad hay maxaa adigana ku diraysaa Rooda wallaahi waxaan rabnaa imanka saanu caawin lahayn inaan ka hadalno ka fikirkeeno waxaan rabnaa ardayda oo dhan inay ogaataan ardayda dhalinyarada inaad ogaatiin inaad wax samayn kartiin an waxaad samayn kartiin aad imanka ka shaqo keentiin inaad ogaat samaysiin so maanta waxaan rabnaa inaan lacag ururino an nii sheegnana saa lacagtaa isugu keeni lahaydeen gabadhuna caawin lahayn marka taasan caawin salma adiga videoga saad u aragtay markii kugu horeysay kolley dadka waan tusaynaa halkan u yaalla insha allah markii kugu horeysay aad aragtay asalaamu calaykum anii markaa arkay video waa ka naxay gabarta gabar yar waaye ninka wallaahi markuu gubo waa ka naxay waxaa isdhahay wiil soomaali waaye se u gubi karaa naagu guursaday aad iyo aad adiyaad bal haddaba waxaan jecelay intaanan iyagana la hadal videoga inaad nala daawataan fadlan video aad u naxdin badan weeyaan haddaad caruur ka qarinayso kolley waan ogay oohin badan iyo dhib badan igu kugu soo istaagay su-aalo badanna waad isweydiinaysaa maxay arrintani ku dhacday maxaa loo qaban waayey su-aalo badan oo madaxaaga ku jira waxaan jecelay bal inuu Faisal inooga jawaabi doono isagu ninka videogan duubaya dhalinyaradana bal wixii karaankaaga aad qaban doonto inay iyaguna energigaaga meel fiican ku beegi doonaan sidii gabadhan wax loogu qaban lahaa hanti ahaana ta ugu weyn ay tahay waxa maanta la doonayo balse waa ka videogii marka hore waxaan joognaa magaalada Nairobi waxaan maanta itana aan la kulanay gabar soomaaliyeed oo guban oo ku nool waddankan Kenya maga gaar ahaan magaalada Nairobi waxaan su-aasha ugu horreysay aan weydiin lahaa gabadha magaceeda magaca Faadima Axmed Macalin Faadima Axmed Macalin imisa sano ayaa jirtaa 17 sano 17 sano ayaa jirtaa maxaa kugu dhacay saan maxaa kuu gubay wiilay gubay wiilaa ku gubay sababta kuu gubay maxay tahay go iga maseeray uu kaa maseeray ninkaygu ahaa ninkaagu ahaa marka se ahaan se kuu gubay waa iga maseeray gaas ana subaxa eed waa kacay jikaa galrab quraaca ka rirabay taleefon ay sadhac taleefonkii qabtay taleefonkii intaa kusii jeeday markaa soo jeestay gaas ii tara gaasoo shab igu sii tarqi igu soo tuuray diricu iiga dhega waa ku holcay albaabkan wuu u xirnaa waana seexday marka da-daadana meeqa jirtaa 17 sano 17 sano jirtaa okay marka maxaa lalaa ii sheeg sababta maseerka macnaha maxaa keenay isagoo kaaga maseeray wiilaa haddii ka hor aqala tagana isagoo caayo ka maseeray ana wiila kala tagtan hore macnaha adeeg ninka la hore isku qabteen aan kala tagteen adeeg 17 sano jira lagugu daray macnaha ninka nin horeeto aw ninka horeeto marka macnaha ii sheegaa guursatay waa maqayaa ma joogo intuu joogaa marka maraykanku joogaa aw asiga odagaaga ma garanay oo dhuuntay oo dhuuntay marka macnaha meel uu ku sugan yahay lama oga may ma la joogo meel uu ku sugan yahay okay marka dhibaatada kugu weyn adigu haysatay maxay tahay natadii waani gacmahayga waxaan ku qabsan kari cid meeshaan ii joogto oday aabe waa intan qof ma ii joogo keligaa joogta aabi hooyo ma lihid walaalo ma leedihin ha laakiin meel muku ka gacmahaaga ma fidin kartaa maya okay gacantaas midigta isku day inaad fidisid ma fidi karo gacanta manaa isku dhegan tahay miya okay manaa dabka keenaya miya dabka keenaya xididada isku dhega okay xididada manaa marka jirkaagu dhan hoos dhan uu gubtay ha qow inta qoorta isku dhegan tahay gacanta marka xabadkaagana xabadka hoosana uu gubay ha kuuli way wada gubtay ewer waa hal meel miifa marka maxaa xanuun ma dareentaa ha ma seexdi kasaca gacmaha la saaraa marka si xanaay maxaa ka codsanaya ummadda soomaaliya in la caawiyo meesha aan dad ma ii joogo agoon ii raja ahay gabadhaana iskala noolaha gabadhaana ku caawisa miya gabadha intii digantaa miya ayadana
مركم ها جورجا جبرنا نسكت جورجا كنا شامية. آه جبرنا نسكت. جبرنا أنا طيب. ها. فادنا أحمد معلن وجبر ير. أنا داد إذا نسيها در نوشك تي معناه إيش وحي ده تدبي تمن سنة أي جرتة وعي كل هر نوشك تي معناه نين إن هر لو قدر أيدي أفرج تمن سنة جرتة نين كاسنا أي كلاتين كد من أي نين كلا جورستي نين كي دم بقى جورستي أي معناه سير نوشك تي معناه مسير تراديس أيو أجبي مركب جبر أنا وحي إيش تو كلاتين أي جبر تهاي أجان أبدي هايدة دنتين ومعناه إيش ماشى أنا قف وجوه عن جرين وحي لنا وشاي جبر أنا درت أنا وجوه معناه جورجا marka umada Soomaaliyeed waxaan u soo bandhigeynaa macna meel kasta ay joogan wixii ay ka caawin karaan gabadhan Soomaaliyeed oo dhibaateysan inay kala soo xiriiraan macna taleefankeeda oo shaashada ku qoran ama ha ahaato macna ii sheeg lacagtii lagu sameyn lahaa operationka qarashka lagu sameyn lahaa ama ha ahaato macna sidii ku heli lahayd ii sheeg leen macna dibada ah oo macna ii sheeg dhaqaatiir si ay ugu sameeyaan macna plastic surgery معنا حمناه جيرك حتى ترن كادر تمر بنينا شاشات كسر صارنو حتى واحد كجاري معناه إيشك دباتو آد وين وقوري رسادة ده وجدين مركا ومدة سومالي معناه وحن آد ياد معناه سيع والله هو هرب أقوى برني هنا عويان قبلا معناه سومالي أديبان ومعناه إيشك دباتو ده جارتي أتدر وجدين مركا إن شاء الله وحن رجينا يا إن معناه إيشك لسه حرير دونتين وبالله التوفيق. een waxaan u maleynayaa ilaahay khayr ka sii ninka doonaya inuu xuq qabto waa Faisal ee halka ka muuqda inantaana waxa soo gaaray ilaahay nolosheeda uu badbaadiyay laakiin bal intii kale wax loo qaban kareen ilaahay waxaan uga rajaynaynaa in caafimaad qab iyo cimri dheer ilaahay ku gaarsiiyo nolol fiican nasiyo runtii waxyaalaha aad iyo aad ka dadka xasaasiyad uga geystay waxay noqdeen qaabka nolosheedu ay noqotay gacmuhu sida u xirmeen iyo sida aanay masquul ama waxba u geli karin cuntay cuntayeeda iska badaabo waxa kale oo iyadana aad iyo aad naxdin u sii gelisay aba iyo hooyo midna male walaal iyo walaal midna male marka runtii waxaan u maleynayaa waynu dareemi karnaa gabadh kula dhalatay gabadh aad dhashay i mean dhinac walba markaad ka eegto runtii ilmada ku taagnay inta awooddeeda isticmaashay ilaahay khayr uga dhigay maleynayaa halkaas timid hadaba Faisal waxa uu yahay nin isagu isku taxalluujiyay bal gabadhani wax loo qabto adduunka dhan meel kasto ay Soomaali joogto ay wixii fariin u gaarsiin kariya gaarsiin ama YouTube iyo Facebook ha galo ama telefoon ha ugu raa ama TV-yada la iska arko oo meelo badan laga sii daayay ha noqoto annaguna siyaal qayb ka mid ah soo qaadanay oo nu wada hadalnay laftigiisa linkan insha Allah uu soo geli doono balse arintani may noqonun arin kale oo TV Soomaali ku jira ama community-da qaar arintani waxay gaadhay dhinaca xasaasiga ay ardayda jaamacadu sidooda badantooda ay hore u sii dhigan waxbarashada waddankan meelo fadhi ku dirir ay yimaadaan iyo arimo Soomaali dib loogu dhigay ama la isku haystana may yimaadaan laakiin arintan ay maanta ka qayb gelay yaan ay raadin community kuma halaynina cidna kuma halaynina waa arin runtii aad u xasaasiya marka xasaasiga inta leeg ee dhalinyaradan isu keenay ee jaamacadda afar kamid ah la joogay ka tira badeen ujeedada ay isugu yimaadeen gabadhan sidii wax loogu qaban la wayeen een kadib markii aanu la hadalnay ninanka wareysanaya xaqii caafimaadkeeda si wax loogu qaban karo yaaban weydiinay wuxuu ri dhaqtar dibadda waa in loo soo qaada laakiin lacagta la ururinaya waa in si degdeg ah noqoto marka dhalinyaradii ururinaysa iyo qaabkii la ururinay iyo maxaa ku kalifay balse waxaan jecelay su'aasha ugu horeysa markii hore inaan weydiiyo een Amran sidaad u aragtay videogan markaad aragtay naxdintee lagu ku keenay